السلام عليكم ومضي اسلام كا ميل كاستاد شوكتان ان وحل ان كعود صنايا سن حريس ل ما مضن اركيسان وي ان دلا دهي وا ماما ان دلا وحي دشه علمها يرو اسغنا انتو ساينو يدنا ان دلا مركا ان وحي كعود صنايسا دمان امدا اسلام كا ميل كاستاد شوكان اني عاويان ان ماما تاتكي وان او شيغني مركا ان ديب كويستا مخي هي ilmahan shan sano jira indhihiisana waad aragtaan siduu yahay waxay tiri hore umaan indhala ayn cunigan cunugii ka horeeyey markaan umulay bay tiri baan indhabeelay bay tiri marka dhibaatadaasaa haysata ummadda soomaaliyeed waxaan jecel lahay in dar ilaahay lagu caawiyo wixii caawin karaya lambarka shaashadda ku qoran ayaan laga soo wici karaa marka magaalada Nairobi aad degantahay soo tiri maamo maya Mandera wali baadiyo Mandera baadiyo Mandera dheer Mandera oo baad ka timid dheer Mandera tahay haye marka cunuga xanuunkiisa la soo fiiriyo xariirtan wada taqtar la arar orad la gaar taqtar cunuga hayd baan ku leeyahay bas haye aan bas ka soo raacayaan la soo fiiriyo marka hadda xeen dhaqtar baad rabtaa inaad kala qoosatid dhaqtar baan kala qoosay kiyoon aan geey kiyoon waxay dhahayaan 40 kun keer waa operation haye haye marka ma shaahada ugu ha marka dhaqtarkiina wuxuu ku yiri 40 kun aan keen waxaan ma haysto bas bay iska soo raacday waa iska dhibaateysan tahay marka umada islaamka waxaan leenahay dir ilaahay intii ku caawin karta ilmaha yar waa maamo iyo ilmaheeda yar oo indhala aan indhaha yar waad tahay ilmaha yar indhaha dibadda ka taagan yihiin indhaha waa dibadda u soo baxeen de qudradda ilaahay uu weeyaan ilaahayna ma haysta calaamadihiisa weeyaan marka please wixii caawin karaya oo dir ilaahay iyo islaamnimo iyo muslimnimo ku caawin karaya maamada iyo ilmaha yar ee dhibaateysan ee ku caawiyeen please waxaan kala oo rabaa inaan tuso wakan عندها المساسيين مركا أرنتو واساس إن بليز قفكي لمبر كاسات كلا حرير ريسان تليفون كا إن تليفون كا جيشك تليفون كا نمبر ويل كاسير أوير كاسان ها أوكي waxaan yen lambarka waan ku soo qoreynaa shaashada marka please gabadhaas iyo maamada indhaala ee xitaan ilaahay indhihiin iyo ubadkiina iyo idinkaba idan xafido soo caawiya lambarka ku soo caawiya magaalada Nairobi joogta dhaqtar bay rabtaa inay kala qoosato marka wixii islaama halka ka soo caawiya insha Allah